halkan ku suganahay waa halkii laga dhawaaqay Soomaaliland maanta horumartay ee 72 sano jirtay. Waa gurigii bundhigga waa in lagu dhawaaqo Soomaaliland 1919-18 May. Goobtan ku suganahay gaar ahaan geedka halka iga muuqda waa halkay isugu yimaadeen waxgaradka aqoonyahanka siyaasiyiinta ee indhargaradka waqtiga Soomaaliland doonayay inay mar kale kacdo oo ka go'do dawladda federaalka Soomaaliya. Magaalada Burco waxay nasiib u yeelatay inay ku yaalaan guryo noocan oo kale oo Soomaaliland xusuusteeda iyo taariikhdeeda lagu dheehan karo. Hase yeeshee waxay ka aradan tahay guud ahaanba waxqabadkii iyo weliba kaalinta ay ku lahayd dawladda hadba markaasi talada dalka haysa. Waa goobaha asaarta qadiimiga ah ee ku yaalla magaalada Burco. Hase yeeshee waxay nasiib u beeshay inay noqoto mid la talaabo qaada dhiggeeda kale. Waxaa ka magacyo mansabo weyn deegaanada kale ee Soomaalida ku yaalla, waana goobo taariikhda lagu xafido. Hase yeeshee guriga lagaga dhawaaqay Soomaaliland ee ku yaalla magaalada Burco waa mid intaasiba ka arran. Rajo fara badan ayaa shacabka Soomaaliland gashay waqtigii la doortay madaxweyne Siilaanyo oo ku ekeenayd 2010-kii. Dadka badan waxay isweydiinayeen, Siilaanyo waa nin halgamaya, waa nin qaranka waxyaabo badan u soo qabtay. Waxa uu ka qayb qaadan doonaa inay Burco yeelato goobo taariikhi ah oo loo soo dalxiistago oo uu ka noqon doono gurigan hadda ku suganahay ee ku yaalla magaalada Burco. Rajadaasi waxay noqotay hal bacaad lagu lisa hase yeeshee taa beddelkeeda madaxweyne Siilaanyo waxyaabo badan ayuu qaranka u hirgeliya. Ta kale ee shacabka Soomaaliland ay bogeen waxay ahayd maayarkii waqtigaasi ka talinayay magaalada Burco hadda ah wasiirka madaxtooyada Soomaaliland mudane Maxamuud Xaashi Cabdi isaga laftarkii sumiyu ilaaway gurigii uu Soomaaliland iyo munaasabadaba ku qaban qaabiyey. Sida daawadayaal wada ogtihiin ba halkan waxaa hore u yimi oo inta badan ay bulshadu ku sheegto inuu sawirra ku galay gudoomiyihii hore gobolka Togdheer haddana ah wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Maxamed Ibraahim Aadan Qabo, halkan ayuu kala baxay magaciisa labaad ee qabiyo tire oo bulshadu waxay gobolka Togdheer ugu magac dareen si uu qabiyo tiro baahidii iyo weliba baylahdii uu qabay guriga Soomaaliland lagaga dhawaaqay. Hase yeeshee taasi may suurageleen oo magiciina uu qaatay, halkana wuxuu kaga tegay muuqeedii hore waxba kamausan bedelin. Sidaad arkaysaa ma guriga hadda wuxuu noqday goob xashiishka iyo geeduhu ku baxaan. Dusha sare ee saqafka qaar baa ka daayay, daaqaduhu way googeen, hoostana waxaad moodaa goob xayawaanaadku habeenkii usoo hurdo tagaan, gelinka horena raggu kaadida iyo saxrada ay markaasi dhigaan dadka inta badan goobahan agmaraya. Guud ahaanba markaad eegtid muuqaalka guud ee halka Soomaaliland lagaga dhawaaqay, isbeddel xoogan oo togan iyo tobanba wuu ku yimi, waxaana weli la leeyahay ciirsigii iyo weliba gacantii wax ka tari lahayd islamarkaasina dib u soo noolan lahayd goobaha qadiimiga ah ee uu leeyahay Soomaaliland, gaar ahaan magaalo madaxda gobolka Togdheer oon hadda ku sugannahay. 72 sannadood ka hor halkanan taaganahay waa halkii lagaga dhawaaqay inay Soomaaliland mar kale ka go'day Soomaaliya. Waa halka lagu go'aansaday, lagu tala bixiyey, turxaantana lagaga reebay in si taamila loo qaato qarannimo hirgasha oo ka hirgasha guud ahaanba deegaanada Soomaaliland ee ka kooban ku dhawaad 14 gobol marka loo isu geeyo xukuumadihii kala duwanaa deegaanada ay gobollada u magacaabeen. Soomaaliland nasiib waxay u yeelatay in halkan taladii lagu gooyey ay ku taamilo qaado islamarkaasina qaranta ama ku noqoto muddada 72 sano ahayd. Inta badan bulshada inoo timaada ama beddelkeena u soo talxiis tagtaa waxay isweydiisay, markii aad go'aysteen halkeebaad ku tala qaadateen, ma tahay goob lagu xuso taariikhda dadkii markaasi Soomaaliland taladeeda lahaa, waa maya? Oo hadda waxaad arkaysaan halkii taallooyin sawirro iyo weliba sidoo kale xasuusaha lagu xarin lahaa in meeshii xashiish geeduhu ay ka baxaan, waa nasiib darro. Dadka reer Burco intooda waxgaradka, intooda indhargaradka iyo intooda aqoonyahanka hayba talo midaysan ayay ka qaadan lahaayeen ganacsatadu waxay hirgelin lahaayeen goob qadiimiya oo laga helo taariikhda iyo markaasi sawirrada iyo waayihii xasuuseed ee Soomaaliland iyo halgankii adkaa ee muddada dheer loo samray sidii Soomaaliland ay mar kale u ahaan lahayd qaran jira. Waa nasiib darro in halkii Soomaaliland lagaga dhawaaqay ay noqoto kharaabada shimbiruhu ka duulaan oo ay noqoto goob saxaro iyo kaadida u heshata. Daawadayaal ballan dib u milicsanna muuqaalo dhowra, gaar ahaanna wasiirka wasaaradda madaxtooyada Soomaaliland mudane Maxamuud Xaashi Cabdi oo halkan khudbad ka jeedinaya waxa uu sheegayaa inuu fidiyey martiqaadka Soomaaliland lagaga dhawaaqay 1919-kii. Gadaal loqod baynu samayn doonaa, waxaynu tegi doonaa shirkii iyo sidii loo fadhiyey. Anigoo ku hadlaya magaca bulshada iyo dadweynaha reer Burco, waxaanu kusoo dhoweyneynaa magaaladayada reer Burco ee martida looga yahay maanta gudoomiyaha ururka guddida fulinta xubnaha golaha dhexe, hay-adaha dastuuriga kala duwan, dhammaan indheergaradada iyo aqoon-yahanada, dhammaan ergooyinka kala duwan ee ka yimid beelaha kala duwan. Waxaanu leenahay si niyad sami ah, si uu furnaan ah,
xaaladda uu ku sugan yahay gurigii laga dhawaaqay Somaliland ee waqtigan marka la eego saqafka sare ee dabeyluhu qaadeen omaska iyo waliba baahida guud ee guriga iyo deegaanka ka muuqata xaaladiisu waa hal laga jarahal sakriye sudees iyo sicid bile telefishinka aerial gurigii laga dhawaaqay Somaliland magaalada madaxda gobolka Togdheer ee Burco.